يا شرف ايه ده هو يا نايه kulanti wanaagsan dhamaantiin ba ku soo dhawaada barnaamijka kulanka KNN abo hey abo radiyaha kulmiye isar inaken haya abo barnaamijka kulanka KNN waxaan ku soo qaadanay qodobada caalamka kuwaas kuwa markaas ugu xiisaha badan hadii alla yiraahdo maantana waxaad maqli doontaan qodobo dhowra waxaa kamid ah dul gariir ka dhacay waddanka Turkiga oo ay dad ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen hoggaamiyasha dalalka Rwanda iyo Uganda oo heshiis ka gaaray khilaaf muddo dheer u dhaxeeyay labada dal dawladda waddanka Iran waxa ay walwal ka qabtaa in dalkeedu uu ku fido cudurka coronavirus waliba kiisas hor leh ayaa laga helay dalkaas dumarka ku jira booliska waddanka Uganda waxay hadda ka dambeeyay kuma qasbanaan doonaan in ay qaataan dharka gaarka ah ee booliska hoggaamiyihii mucaaradka ee waddanka Togo oo la raadinayo haweeney bare iskuul ah oo loo diiday meel ay doonaysay in ay guri ka dhisato sababta looga diiday oo yaab leh ayaad maqli doontaan xulafada carbeed ee dagaalka kula jira xuuthiyiinta waddanka Yemen waxa ay sheegeen in ay burburiyeen doon hub u siday kooxaha ka soo horjeeda dawladda waddanka Yemen boqortooyada Saudi Arabia waxa ay balaayin dollar ku bixinaysaa sidii ay u soo saaran lahayd gaaska dabiiciga ah kadib markii uu hoos u dhac ku yimid shidaalka ay boqortooyada soo saaray jirtay iyo kumanaan dad ah oo ka qaxay waddanka Burkina Faso qodobadaasi hadba waxay nagu soo kordho qodobada gudahaan waa maqla doontaan haddu alla yiraahdo fikradihiin iyo kaalmihiisu ugaanta ayaa barnaamijka qayb ka ah ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena kulanka KNN naftiday hawintan ka doortay sida dayahanuray habadan hilaaci wogal kidaruurday ubuud laay dawadiin naftiday hawintan ka doortay sida dayahanuray habadan hilaaci wogal kidaruurday darmanta jalaay hedwa kudiraya dimadan ku garsi walagu dabal degi durban lagu tumi darmanta jalaay hedwa kudiraya dimadan ku garsi walagu dabal degi durban lagu tumi waxa iga dardarana ducadu ma noqoti toobiya dari qanu qurraxduna dallalimo dadku abaha iyo de
day ho ya da no goyi waha iga dar darana du'a du ma no goti to bi ya dari kanu qurax du na dalalimo dadku abaha iyo deeqay hooyada nuqay adagani hooydaadooy ma hun gudooda ali adagani hooydaadooy ma hun gudooda ali gal mayan kula dodi mayan kula derin mayani gelwa kudarara adigwa kadaran ya hay ana hadur duru kudagalimayan kuladodimayan kunadairin mayan gelwa kudarara adigwa kadaran ya hayana hadurduru لحظة بالندون تا دبت بالغو لسي دوغيا لغو اورن دود ميا لغا غارن اورتا دبر كلا اوغو لحظة بالندون تا دبت بالغو لسي دوغيا لغو اورن dudmaya laga garan aurta dabar kala ugu waha iga dar darana du'a du ma nuqti to bi ya dari qanu quraduna dalalimu dadku abaha iyo deeqay hooyada nuqay waxa iga dar darana du'a du ma nuqti to bi ya dari qanu quraduna dalalimu dadku abaha iyo deeqay hooyada nuqay hadagani hooydaadooy ma hun gudooda ali hadagani hooydaadooy ma hun gudooda ali
degaladaad shoodiyo degmadaad yarabi xiduudadaad mar soomaali dhulka daawan doonta danta laga ma boodi waxaa jira dilaali degeladaad shoodiyo duuladkaad yarabi xiduudadaad mar soomaaliye dhulka daawan doonta danta laga ma boodi waxaa jira dilaaliyo kuwa diraa diraalo dafku soo yidhaahi waa inaad ka durugta ayaan laysku keen dirin nacabyuna kala dilin kuwa diraa diraale dafku soo yidhaahi waa inaad ka durugta ayaan laysku keen dirin nacabyuna kala dilin waxaa iga dardaarana ducadu ma noqoti qoraxduna dallaalimo dadku aabaha iyo deeqay hooyada nuqoyi waxaa iga dardaarana ducadu ma noqoti qoraxduna dallaalimo dadku aabaha iyo deeqay hooyada nuqoy waayahay yaan laysku keen dirin nacabyuna kala dirin allaha u naxariise muuse ismaaciil qalin leh ayaa ku luqinayay dardaaran ayaa la yiraahdaa ka heestaas waxa ayna dahfur u ahayd barnaamijkeena kolonka knn war maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal yes bal maxay mucjisaad dunya ay maldahdaa ma jeclayd helidooda nacam halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahayd ha madadaaliya heeso mudnidood ma jeclayd nacam oo walaal ma yamaadana qul maya waanan dhahaynoo maslaxadii danteedoo mid aanan ka maqnayn baad mudan oo itustee meeshaan ka helaa minankaaga dhexdiisa alla maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lugoysay macal asaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya been ayaad malmashaa ee miyaadan lahayn hiiriyo maqal fiican mid baan maalin dhaweedga tabaa milkigayga ahaa okay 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 haddaba haddaba idaacaadku milyuun malyuumaada noqdee kulmiyo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin ha moogaan kulmiyaad muraadkaa ka heshaay waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo mujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunugiisa kulmiye news network k n n kulmiyaad u taqaan
kulanti wanaagsan mar kale dhammaantiin ba meel walba aad dunida ka joogtaan waxaad dhageysanaysaan idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho barnaamijkan waa kulanka ka yeenan hadii aad joogto magaalada Beledweyne waxaad naga dhageysanaysaan idaacadda radio wadani Kismaayo hadii aad joogtana idaacadda Sooyaal la yiraahdo halka ku taala ayaa naga dhageysan kartaan caalamka oo dhan barta internetka aan ku leenahay ee radiokulmiye.com ayaad naga dhageysanaysaan ama naga la socotaan sidoo kale barayna kale bulshadana waa naga dhageysan kartaan markan qodobada gudaha diyan fiirano madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ha yeeshay si aanay dawladda Soomaaliya aan aqoonsiga ka haysan Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe ayaa waxa uu ku sugan yahay degmada Dhoobley la yiraahdo ee gobolka Jubbada Hoose halkaas waxa uu kula qaadanaya Axmed Midoobe saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkiisa iyo sidoo kale to mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland Axmed intuu u joogo magaaladaasi waxa wararka qaar ay sheegayaan in uu ciidamada maamulka Jubbaland uu ku amray in ay markaas u diyaar garoobaan sidii ay ugu saar lahaayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee markaas ay Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland ay meelaha isaga dhow yihiin isla markaana guud ahaanba waxa uu ciidamada ku amray in ay ka saareen gobolkaas oo dhan inta ay ka maamulaan Al-Shabaab waxa kale oo jirtay in Axmed Midoobe la qorsheynayo in uu la kulmo bulshada qaybaha kala duwan si markaas loogu wada xaajoodo sida dadka marka deegaanka degan iyo waxyaabaha ay durbadayaan oo ugu horeeyso arrinta amniga warar kalena waxa ay sheegayaan in kulanka Axmed Midoobe uu la qaadanayo saraakiishiisa ciidanka Jubbaland iyo kuwa kale ee jooga halkaas markaas isagu oo qorshaha ay ugu jirto sidii ciidamadaas ama waxyaab sidii laga yeelan lahaa ciidamada dawladda federaalka ay leedahay ee Soomaaliya kuwaas oo jooga gobolka Gedo dawladdu dhawaan waxa ay sheegtay in ciidamadaas looga talagalay in ay sugaan xuduuda u dhaxeysa Kenya iyo Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe tan iyo markii uu doorashadiisa mar labaad ee xildhibaan isagu taabacsan ay doorteen ba dawladda Soomaaliya aqoonsi kama helin madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre intaan ay doorashadaasi maamulka Jubbaland dhicin waxa isku dayeen in badan xaaladda gobolka ama deegaanada Jubbaland wax laga bedelo laakiin ma aanay dhicin waliba hadda Kismaayo waxa ku sugan niman kale iyaguna sidoo kale to madaxweynayaal sheeganaya oo kamid ah xildhibaan Hedeg iyo Cabdinaasir Sayraar waxaase Axmed Midoobe hadda uu wajahayaa culays siyaasadeed oo aad u culus oo ka imaanaya dawladda dhexana dhawaan waxa ay gobolka Gedo ay geysay ciidamo kuwaas oo la sheegay in dawladdu markay ugu talagashay in ay xaqiijiyaan amniga laakiin Axmed Midoobe waxa uu ku tagay magaalada Dhoobley diyaarad militariga ciidanka Kenya ay leeyihiin gaar ahaan ciidanka cirka ayuu waxa uu ku gaaray magaaladaasi dhawaanse waxa sidoo kale to jirtay in ciidama ugu talagalay Axmed Midoobe in dhulka maraan oo Kismaayo ilaa iyo Dhoobley uu in looga talagalay inay dhulka maraan ayaa waxa u galay jidka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxaana la sheegayaa ciidamadaasu in ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay miyinooyinkaas ee u dhagan dagaalamayaasha Al-Shabaab Axmed had safarkiisa isagu iyo si dhab ah uguma aanan hadlin waxa uu ujeedkiisa ah uu magaaladaas u tagay laakiin il wareedyada idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ay helayso ayaa sheegaya in waxa ugu muhiimsan ee Axmed halkaas uu tagay ay tahay marka laga reebo in dagaalmayaasha Al-Shabaab laga saaro deegaanada hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ay waxa kale ku xiga ay tahay sidii loo wajahay lahaa ama wax looga qaban lahaa ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku siqaya gobolka Jubbada Hoose gaar ahaan waliba deegaanada u dhaxeysa ee u dhaxay xuduuda Kenya iyo sidoo kale to Soomaaliya waliba waxaad dhageysanaysaan barnaamijka kulanka ka yeenan idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho qodobka kale ayaa noo soo socda laakiin markan waa hagaag idaacadda kulmiyaha ee magaalada Muqdisho ayaa naga dhageysanaysaan barnaamijkuna waa kulanka ka yeenan qodobada kale caalamka hadii aan fiirino markan doorashadii ka dhacday waddanka Togo waxaa mar kale ku guuleystay madaxweynaha talada dalkaasi haya sababtana
waxa la sheegay doorashada waxa la soo gabagabeeyay sabtidi aan soo dhaafnay laakiin natiijada rasmiga soo baxday waxa ay sheegaysaa in uu ku guuleystay madaxweynaha wadanka Togo ee xilka sii hayay ninka la yiraahdo Kazanzibije ayaa la yiraahdaa waxa 15kii sano ugu dambeeyay ayuu ninkan hoggaamiyahan waxa uu maamulayay wadanka Togo la yiraahdo waxaana doorasho oo loolan adag uu madaxweynuhu kala kulmay ka dhacday dalkaas la sheegay inuu markaas isagu ku guuleystay gudigan doorashada u qaabilsan ama dawladda Togo natiijada u qaabilsan doorashada ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ku guuleystay doorashada laakiin dalka dadka siyaasadiisa dhaliila waxa ay ku warramayaan in ninkani uu yahay hoggaamiye kale gitalis laakiin ku gabanaya santuuqa dimuqraadiyadda oo inta badan musuqmaasuq uu daashiday sida ay inta badan sheegaan dadka mucaaradka ee siyaasadiisa dhaliila waa markii afaraad oo kursiga uu tartamayo isla markaana uu ku guuleysanayo waxa 15kii sano u dambeeyay dalkaas inkastoo Togo ay ka mid tahay dalalka Afrika ku yaala haddana dhaqaalahooda aan sidaasi u sii burnay balse mararka qaar la soo wariyo in ay tahay mid ka mid ah dalalka dhaqaale ahaan liita ayaa haddana ninkan waxa dadka inta badan ay warinayaan in uu muddadii ugu dambeysay ama 15kii sano ugu dambeysay uu dalkaasi haystay dhaqaalaha dalkaas aanay samayn wax badan oo kororaa shaqada dhalinyarada oo dhalatay dalkan inkastoo sida dhalinyarada qaar oo kaleeto aan tahriib iyo dhibaato aan looga baran haddana waxaa jira dadka in badan dhalinyaradu waxa la sheegaa in dalkani uu dhalintiisu inta badan ay baaqan muddiin inkastoo dawladdu ay sheegayso in 6 sano ugu dambeysay ay shaqo badan ay dhalinyaradu abuurtay doorashadan waxa uu ku galay hoggaamiyuhu waxa uu sheegay in haddii mar afraad ay shacabka Togo ay doortaan wax badan oo dhaqaalaha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada kobaca dhalinyarada sidii markaas waxa looga qaban lahaa uu ka shaqayn doono waxa uu yiri waxaan dejiyey qorshe 2022-2023 haddii aan sii joogo waxa uu yiri waxaan gaarsiin doonaa Togo meel aad u qiimo badan isla markaana dhalinyarada baqamuunta ama camalaantaana waxa ay heli doonaan camal wanaagsan oo markaa iyagu ay dhaqaale ku helaan ama shaqooyin badan inuu abuuro doono Kazimbi waxa sidoo kale uu sheegayaa in muddadii uu xilka joogay uu aad wax badan dalku uga bedelay laakiin dadka dhinaca kale siyaasadiisa aad ku dhaliila oo mucaaradku ku waxa ay sheegayaan in tani intuu xilka qabtay wax isbedel ah uusan dalkaasi ka sameyn waxa kale oo jirta in hoggaamiyihii mucaaradka ee isaga kale doorashada kula tartamay aroortii hore isaga ay weerareen guri uu deganaa siyaasigaas oo mid ka mid ah murashaciin mid ka mid ah xisbiyada dalkaasi murashaa uu ahaa ciidamada ammaanka ayaa isku gadaamay guri uu ku deganaa magaaladaasi waxaana la leeyahay inkastoo hadda ciidamada ammaanku aanay si dhab ah ugu sheegin ay gacanta ku soo dhigeen haddana wariye Al Jazeera u soo waramay oo la yiraahdo Axmed Idris waxa uu sheegayaa in ciidamada ay isku hareereeyeen hoggaamiyahaasi gurigiisa welina si dhab ah loo ogeyn in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen ama sidoo kale uu gurigii joogay markii ay ciidamada soo weerarayaan gurigaas sababta ugu badan oo hoggaamiyahan loo raadinaya ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay in laga cabsi qabo inuu ku dhawaaqo ama uu diido natiijada doorashada ama sidoo kale uu markaa ku dhawaaqo madaxweynan inuu yahay taasi oo ka dhali karta ama mar kale dalkaasi qalalaasi gelin karta doorashadan inkastoo aad la isugu looga loolamay haddana waxaad moodaa hoggaamiyahan muddada badan ama 15kii sano ugu dambeeyay dalkaasi ka talinayay in markaasi isagu guuleystay laakiin xisbiyada mucaaradka waxa ay sheegayaan in tabasho badan ay qabaan isla markaana qaar xitaa waxay ku sheegayaan in markaasu ay maxkamadi aada doonaan oo doorashada ku qanacsanayn inkastoo si dhab ah wari bannaanka aanay u imaan haddana hoggaamiyahan hadda la raadinayo waxa uu aad ugu soo horjeeday ama siyaasadiisu u dhaliila jiray madaxweynaha dalka maamulaya wakaaladda wararka ee AFP la yiraahdo war ay heshay ayaa waxa uu sheegayaa waliba wariye wakaaladdan u shaqeeya halkaas jooga waxa uu tilmaamayaa in militariga guriga siyaasigan ay saakaytii hore ay weerareen laakiin ilaa ay hadda aan la xaqiijin karin in markii la weeraray uu guriga joogay oo gacanta ay ku dhigeen iyo in kale isaguna weli warbaahinta si dhab ah uma uusan la hadlin tan iyo 2015-tiiba waxa jirtay mar walba doorasho dhacdaba dalkaasu in murashaxiinta marka xisbiyada mucaaradka ka socda ay aad u caawin jireen laakiin daynta badanba Afrika doorashooyinka ka dhacba waxa aad ay u dhaliilaan dalalka isma xisbiyada mucaaradka ah waaba dalal aad u yar ayaa Afrika dimuqraadiyad si dhaba ay ugu hirgashay intooda badana waxba lagu eedayaa markay kursiga ka tagaan musuqmaasuq wax daba marin iyo waxyaabo noocaas ah laakiin waa arka doonaa halkay ku dambeysaa xaaladda wadanka Togo boqortooyada Saudi Arabia waxa ay balaayin dollar ku bixinaysaa sidii ay u soo saaran lahayd gaaska dabiiciga ah
kadib markii ay shirkadii shidaalka soo saara jirtay Aramco ay burburtay ama wax soo saarkeeda nus uu burburay taasi waxa ay ka dambeysay kadib markii kooxda xuduudiyinta ee reer Yemen ay gantaalo ku weerareen inkastoo boqortooyadu ay sheegtay in weerarkaasi ay ka dambeysay jamhuuriyadda islaamiga ah ee Iran haddana Iran waa ay diiday waxaase dawladdu ay sheegtay in maadaama hoos u dhacay shidaalkii dawladdu soo saara jirtay uu hoos u dhacay xitaa uu saameyn kale ku yeeshay khilaafkii dawladaha khaliijka ama Mareykanka iyo Iran u dhaxeeyay kadib markii la dilay shirkadda Qasim Suleymani hadda ay xaaladda dhimashadaalkii dawladdaas ay soo saara jirtay oo aad u liito sida daraadeed ay hadda boqortooyadu doonaysa in ay u weecito dhankaas iyo gaaska dabiiciga waxana Saudi Arabia ay u qorsheysay si loo soo saaro gaaska dabiiciga ah $110 bilyan si markaas markaas looga maarmo shidaalka ay dawladdu ku tiirsan tahay boqortooyada dhaqaalaheedu uu kaalin muhiim ah uu kaga jiro shidaalka ayaa tan iyo markii shirkadda Aramco la yiraahdo ay shidaalka soo saarta dalkaas ay wax soo saarkeeda 100% ay isdhimeen ayay dhaqaalaha dalkaasi inkastoo uu hadda xoogin yahay laakiin sidii markaa la rabay ama la qorsheeyay uusan ahayn maxamed bin salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia isla markaan hadda aabihi uu yahay boqorka dalka maamulaya inkastoo maxamed la sheego inuu isagu u dhisu hadda yahay hoggaamiyaha daaha gadaashiisa dalka ka maamulaya haddana waxa uu sheegay in uu qorsheynayo Saudi Arabia marka hadda lacagta la gelinayo oo 110 bilyan ah shidaalka markii la soo saaro in qiimihiisu ama dawladdu ay ka heli doonto in ka badan $200 trillion oo dollarka Mareykanka halkaas oo uu sheegay hoggaamiyahan ama dhaxal sugaha boqortooyadu in ay tahay dhaqaale aad u fiican oo dalku iyo markaa dadka iyo dadkaba anfaaci doona tan iyo markii boqorkii dalkaas u geeriyooday ka horeeyay maxamed bin salmaan bihi boqor abdalla waxa ninki wiilkani aabihi ay talada la wareegan boqortooyadu waxa ay mar aad u wajahday khalqal siyaasadeed aad u xoog badan dhawaana waxa wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka oo tagay waxa uu kala hadlayaa buu yiri boqortooyada Saudi Arabia sidii markaa wada hadal oo dhif inaadara oo kasoo yiray dawladda Iran oo sheegaya in jamhuuriyadda diyaar u tahay in marka dawladda Saudi Arabia iyo Isku-dhaq Imaaraadka Carabtu ay heshiis la gaarto taas oo Meg Bombay uu sheegay inay tahay fursad aanay ahayn in la dayaco waxa boqorkii wiilkiisa uu dhawaan kuna la qaatay Bombay uu sheegay in marka uu kala hadlay sidii loo anbaqaad lahaa wada hadallada u dhaxaya dawladda Iran iyo dawladaha Khaliijka sidoo ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Saudi Arabia Saudi Arabia waxa ay balaayin dollar ku khasaartay dagaalka ay ku gashay dalka Yemen welina khasaarahaas waa uu ku socdaa halkaas ciidamada dawladda Saudi ka socda ayaa jooga kuwaas oo mararka qaar xitaa weeraro xoog leh oo ay soo qaadan xuduudinta kala kulama jab weyn oo sidoo kale dhaqaalaha iyo gantaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale agabka ciidanka ay dawladda Saudi ay soo iibsanayso ayaa waxa la leeyahay labadii sano ugu dambeysay waxa ay gaareen in ka badan $4 trillion kuwaas oo ay boqortooyadu hubuga soo iibsanayso dawladda reer galbeedka weli waxa dhageysanaysaan idaacadda Kulmiye barnaamijkan waa kulanka ka yeenan qodobo kale ayaa noo soo socda laakiin markan Kulmiye news.com FM 88.0 website iyo live stream ma sha Allah sabax geesood ka warbaahineed ee KNN Kulmiye News Network Thank you.
وحياها تشيدك يا تشيدك وضنا يا بيرك البولا اسورا بشن وذاقنا شعيلي دو حيا حچيدكا يا حچيدكا ودنا يا بيركا البولا اسورا بشن ودنا جعيل مركو كا غوراق شي اي وديعك تابت minan kaga wareego waqalla kaga dhaqaaqo marku kaga waraaq shay ay wadeeca ku taabto minan kaga wareego waqalla kaga dhaqaaqo حديو وقتي كيني نوح سلم يا حديو وقتي كيني نوح سلم يا نهاي آني حديو وقتي كيني نوح سلم يا حديو وقتي كيني نوح سلم يا نهاي آني يا دولة أنا أقسم كل كواي هليب
ay ka wadaa hadii aynu iswayn walaa wa ku dilayo wa wareerka aduun dani ay ka wadaa hadii aynu iswayn walaa wa ku dilayo. Waa hagaag innaga isku wacnayne maxaad iiga wareegtay Kinzi Haaji Aadan iyo Cabdullaahi Cumar Xarago ayaa ku luuqeynaya waxayna qayb ka ahayd barnaamijkeena kulanka KNN. Markan waxaan eegaynaa xubinteeni maanta oo kaleeto maxaa dunida ka dhacay. Waatan Shamis Hassan Haaroon oo la diyaaray. Shamis Mahadsanid Cabdiwahaab. Waa xaday taariikhdu ku beegan tahay 23ka bisha Febraayo sanadka 2020ka. Waa maalinta 4-aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 312 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo waagaasi ahaa gudoomiyaha golaha dhexe ee isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya ayaa sheegay inuu isaga baxay isbahaysigaasi. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, weerar raaxyo ku bilowday ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska sayidka kaasoo u dhixiyay koox xubaysan iyo ciidamada dawladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, koox xubaysan ayaa waxay direen xildhibaan Ismaaciil Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo dhismo ku socday oo ku yaala degmada Kaaraan. Xildhibaan Ismaaciil Cilmi Boqore ayaa waxa uu ahaa xildhibaankii ugu daada weynaa ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1816-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Mareykanka Abraham Lincoln ayaa si qarsoodi ah ku tagay xarunta aqalka cad maalmo kadib markii uu ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu dilo kaas oo ka dhacay magaalada Baltimore la yiraahdo. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii, xisbigii fashistaha ayaa si rasmi ah looga aasaasay dalka Talyaaniga waxaana madax looga dhigay hoggaamiyihii la odhan jiray Benito Mussolini. Maanta oo kale sanadkii 1938-kii, in ka badan 10 diyaaradood oo nooca dagaalka oo Shiinuhu lahaa ayaa duqeyn ka geystay magaalooyin ku yaala dalka Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii, ciidamadii Mareykanka ayaa calanka dalkooda ka taagay jasiiradaha Iwo Jima oo ay dagaalku qabsadeen. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1946-kii, sarkaal u dhashay dalka Jabaan oo la oran jiray Tomoyuki Yamashita ayaa lagu daldalay caasimada dalka Filibiin ee Manila kadib markii lagu helay inuu dambiyo dagaal ka geystay Filibiin. Maanta oo kale sanadkii 1946-kii, dowladii xilligaasi ee Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa aqoonsaday madaxbanaanida dalka la yiraahdo Zanzibar, hase ahaatee hadda ka tirsan dalka Tanzania. Maanta oo kale sanadkii 1927-kii, afduubayaal u dhashay dalka Falastiin oo qafaashay diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee Lufthansa ee Jarmalka laga leeyahay ayaa sii daayay 127 ruux oo saarnaa diyaaradda ay afduubteen iyagoo jooga garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Yemen. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii, koox hubaysna ayaa qabsaday talada dalka Spain waxaana ay xabsiga dhigeen in ka badan 300 oo xildhibaan oo baarlamaanka dalkaasi ku jiray. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1919-kii, ciidamada Faransiiska ahaa ayaa ka degay gacanka Bershiya waxaana ay u gudbeen dhanka dalka Sacuudiga. Gudahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dib idin kugu celiyo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo inoo sii baqaada qaybaha kale ka hadhay barnaamijka kulanka KNN. Waagaag Shamis, adiguna aad ayaad u mahadsan tahay. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira ayaan fiirinaynaa idaacadda kulmiyaha ee magaalada Muqdisho ayaa naga dhagaysanaysaan. Barnaamijku waa kulanka KNN beledweyne, haddii aad joogtana radio wadan ayaa naga dhagaysanaysaan Kismaayaan, idaacadda Sooyaal caalamka oo dhanna baraha bulshada aan ku leenahay ama radio kulmiya.com. Ugu yaraantii 7 qof ayaa ku geeriyootay, halka 21 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay waddanka Turkiga, weliba gobol u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran iyo Turkiga xuduudda ay wadaagaan gobol halkaasi ku yaala. Dhulgariirkan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah dhulgariiradii aadka ugu cuslaa ee soo mara waddanka Turkiga. Sawiro la soo qaaday oo baraha bulshada lasoo dhigay ama
بوجة تلفزيون الجزيرة يا لصورة يا واحد وموجنا يا جوريا بربريو جبيا هم بترك لصمي إسلام ركان الله مها أمانكو أيكوها ولا يهين إن دت جوريها دمي دت كوهس جيران وأنا صور كا وموجنا حتى هؤلاء يجوري جري يكون جرت جبيا هم بلوجرير كباب يي أو جوري أو دمي دول تاجنوا هالكاسي كوين سوولي بنا وجهي ذا وكم وغضر وع تقول الد تركي يقولي بوسارة دار مها جدوه واحد عشية جيسين بلوجرير كان يكون intan dadkan todobada qof gaaraya dib ama waxa ul gariirkan cabirkiisu waha 5.7 oo ul gariirada waxyaabaha ama qalabka lagu cabiro ul gariirka waxana uu noqonaya waliba bishan aan ku jirno kii labaad ee ka dhaca wadanka Turkiga dawladdu se waxa ay sheegtay in kaalinteeda ay qaadato doonto ay dadkaas wax badan u qabo doonto dad waliba dadka dhintay 3 kamida waa caruur kuwaas oo xilliga ku jiray guriga uguma guriyaashi ay deganaayeen inta aanay markaa uu gariirku bilaaban dadka gobolka ku nool ayaa inta badan waxa ay si xoog leh u dareemaan uu gariirkan iyagoona durba bilaabay in guriyaha ama guriyaha iska qaxaan markii ay dareemaan in guriyuhu ay soo dumayaan oo uu gariir dhacayo dawladdu waxa ay sheegtay inay tahay tan mid kale oo musiibo ah oo dadka dalka Turkiga uu wajahayo dawladdu iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas ee waliba waxa ay dadaal badan ku bixineysa sidii dadkaas hadii ay jiraan dad ku hoos jira dhul gariirka loo badbaadin lahaa dawladda oo dawladda talga Turkiga waliba mas'uulka gobolkan ayaa waxa uu isaguna dawladda ka codsaday in laamaha gurmadka degdega ay goobta soo gaaraan si marka dadku wax looga qabto telefishanka la yiraahdo TRT ay leedahay dawladda Turkiga qaybta caalamka la hadasho waliba ayaa waxa uu sheegaya in dhaawaca xitaa uu burburama dhul gariirka uu burburiyay 43 xaafadood oo ku yaala mid kamid magaalooyinka qadiimiga ah ee ku yaala gobolkaas hadii aan fiirno jamhuuriyadda islaamiga ah ee Iran waxa ay aad ugu walwal qabaan madaxda dalkaasi in cudurka coronavirus uu dalkaasi ka dilaaco sababtuna waxa ay tahay dawladda wadanka Iran dhawaan waxa ku dhintay dalka Iran dhawaan waxa ku dhintay ilaa 3 qof oo cudurka coronavirus u dhintay laakiin haddii waxa la soo weerinayaa in ugu dhawaad 43 kiis oo cudurka coronavirus dalkaas laga helay lama amaanka iyo guliba kuwa caafimaadkana waxa ay aad ugu dadaalayaan sidii dadkaas loo kalantiir lahaa isla markaana meel gooni ah loo geeyo si loo daweeyo shacabka dalkaas oo waliba doorashadii baarlamaanka uu ka soo gudbay maalintii Jimcaha ayaa hoggaamiyaha wadanka ee dhanka diinta ugu sarreeya ama guddaanba awood wadanka Iran ugu sarreeya Ayatollah Ali Khamenei waxa uu sheegay in tani ay musiibo tahay dadkana loo baahan yahay in taxaddar dheeraad ah muujiyaan dadka cudurka coronavirus u geeriyooday ee ku dhintay jamhuuriyadda Iran ma ahayna dad tagay dulka Shiinaha ama xitaa dalxiis halkaas uu tagay laakiin coronavirus ayaa mooda in uu noqonayo cudur aan ku koobnayn oo kaliya in qofka uu gaaro ama uu ka yimid dhulweynaha Shiinaha halkaas oo markii ugu horeysay uu ka dilaacay tani markii uu dilaacay cudurkan waxa uu geeriyooday in ka badan 76,000 oo ruux ubaha uga badnaadaan dadka wadanka Shiinaha xulafada carbeed ee dagaalka kula jira kooxda xuduudiyinta ee ka dagaalama dalka Yemen waxa ay sheegayaan in dooni ay saaranayeen hub isla markaana u socotay xuduudiyintu ay diyaaradaha dagaalka ee maraakiibta jooga xeebaha wadanka Yemen ay burburiyeen wakaaladda wararka boqortooyada Saudi Arabia warq u faafisa SBA la yiraahdo oo soo xiganayso sarkaal la yiraahdo Colonel Turki al-Maliki ayaa waxa lagu qoray wakaaladda wararka ee Saudi Arabia in xulafadu ay ka hortageen doon ay lahaayeen kooxda xuduudiyinta oo aan si rasmi ah loo sheegin halka ay ka timid laakiin waxa ay kooxdu qireen in ay hub u siday kooxda xuduudiyinta oo dagaal adag kula jira xulafada dawladaha carabeed oo Saudi Arabia iyo boqortooyada Saudi Arabia iyo shutag Imaaraadka ay ugu horeeyaan xuduudiyintu waxa ay gantaalo culus ku garaacayaan gobolada Saudi Carabiya ee ama Saudi Arabia ee la wadaagto dalka Yemen tusaale ahaan Khamis Mashaad magaalo la yiraado ayaa ugu badan iyo Jizan iyo dhuguud ahaan xuduuda u dhaxeysa Saudi Arabia iyo Yemen ayaa dadkii deganaa xitaa inta badan laga daabulay garoomada halka ku yeelay xitaa inta badan waxa isticmaalo kaliya militaryga maadaama xuduudiyintu ay gantaalo dheeray ay haystaan xitaa waxa ay mar gantaalo ku garaaceen caasimadda wadanka Saudi Arabia ee Riyadh waxaana la sheegay in gantaaladaasi ahaayeen xaalistii ugu badnayd ee ay wajahdo boqortooyada
jamhuuriyadda Iran ayaa aad looga dhariilay in hubka casriga ah ee kooxdan xuutiyiintu isticmaalayaan ay markaasii sameeyso warbixin laga soo saaray jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa oo warbixin ay sameeyay jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa oo ku saabsanayd hubka ay isticmaalaan xuutiyiinta ayaa dhawaan waxaa lagu sheegay in guud ahaan bagintaalada iyo ridada dhexe ee kooxdaas ay ku garaacayaan Saudi Arabia guud ahaan lagu farsameeyay dalka Iran laakiin dawladda Iran gaashaanka ay u diruurtay xuutiyiintu iyo xulafada carabeed muddo 6 sano ka badan ayay waxay ku dagaalamayeen dalkaas laakiin waxa muuqata in xulafadu aanay guul la taaban kan halkaas ay ka gaareen oo xuutiyiintu waliba waxay maamulaan waqooyiga dalkaas iyo waddanka Yemen inta uga badan waxaana mararka qaar weeraro halis ay u geystaan dawladda caalamku aqoonsan yahay fadhigeedu yahay magaalada Aden ee koonfurta waddanka Yemen hadii aan fiirno sheekooyinka kale ama wararka kale ee barnaamijka kulanka ku jirana haweenay u dhalatay waddanka Ingiriiska oo waliba mid ka mid ah jasiiradahan ka tirsan dalka Ingiriiska degan oo waliba bare iskuul ah dugsi hoose ay madax ka tahay waxay doonaysay in ay guri ka dhisato meel ay ku badan yihiin dadka fuqarada ah ama masaakiinta ah markii ay dimcaday in guriga dhisato ayaa loo yimid waana loo diiday sababta ay weydiisay waxaa la yiri waxaa tahay in maal qabeen ahaa ee nin maal qabeen in baahan meel wada degi karaan wataraale ahaan isaa baa la yiri marka hadda waa bato talbahan waa loo diiday halkaas ay guri ay ka dhisato sababtuna waxa ay u keentay oo kaliya di lacagteeda bal hadii faqiir ama dadka nolol dhaxad ay ahaan lahayd loo ma diidan marka waxaana haweeneedan waxa hadashay warbaahinta la hadashay ay sheegtay inay la yaabtay sida laamaha amaanka ay ugu sheegeen iyo marka arintan ay ugu sheegeen isla markaana ay isku hor istaageen waxa su'aal la weydiiyay ma qabtaa in hadii halkan aad guri ka dhisato dadka baahan ama tabarta daran waxyeelo ku soo gaarsan waxay tiri taama aaminsani oo waxaan ahay inkastoo aan dhaqaale lahayn oo ladanahay haddana waxaan ahay mid ka mid ah barayaasha waliba dugsi dhexe ayaan maamulaa sidaa daraaddeed uma qabi in dadku ay dhibaato i geysanayaan laakiin tani waa amar dowladeed ayay gabadha tiri oo warbaahinta la hadashay waana waxyaabaha ugu layaabka badnaa marka dadka taajiriinta ah aan la dhaho waxa ma degi kartaan ama guri kama dhisi kartaan meelaha dadka tabaa fuqarada ay jooga waliba gabadhan ninka qaba gabar la dhalatay iyo ninkeeda ayaa iyaguna markii hore culays la saaray oo ayna halkaas ay guri ka dhisi karin maadaama ayin qoys ladan laakiin markii dambe waxaa loo ogolaaday in ay marka guriga dhistaan oo maadaama iyagu marka loo fiiray gabadhan waliba waa 33 sano jir da'deeda gabadha guriga loo diiday inay dhisto waxaana la yiraahdaa Naya Vrees ayaa la dhahaa oo waxay u dhalatay waddanka Ingiriiska waliba mid ka mid ah jasiiradaha ee dalka Ingiriiska hoos imaada ee la yiraahdo Wales ayay marka gabadha halka ka soo jeedaa marka waxay warbaahintu aad u hadalaysaa sida dadka fuqarada ah ay mararka qaar dhibaato ula kulmaan waa yahay hadii aan fiirno qodobada kale ee barnaamijka ku jirana hoggaamiyasha dalalka Rwanda iyo Uganda yaani waxaan ka wadaa Yoweri Museveni iyo Paul Kagame waxa jiray in muddo 12 sano ka badan uu khilaaf u dhaxay waliba dhanka xuduuda ah khilaafkaasi dhawaan labadan madaxweyne oo safarkooda si aan si dhab ah loo shaacin ayaa waxay isugu yimaadeen xuduuda u dhaxaysa labada dal dabadeedo muddo waliba 15 maalmood ayaa wufud labada dhinac intaanay madaxdu imaan ka hor ayaa halkaasii soo gaareen markii ugu dambeyntina waxa la isla ogolaaday in heshiis la saxiyo oo xuduuda la isku furo muddo hadda 15 sano ku dhow ama ka badanba dadka qaar waxay sheegay in xuduudaasi si dhab ah ama caadi aan u furnayn laakiin marmarka qaar si dhow Maleysiya dadku way labada dhinac isugu gudbiyeen labada dawladood waxa midba mid kale uu ku eedeenayaa in jabhada isagu ka soo horjeedo uu taageero marka hadda waxay noqonaysaa baa la leeyahay markii ugu horeysay muddo 30 sano ka badan oo labada dal ay xuduudu is dhaafsadaan oo marka dadka ama la furo labada dhinac dadka degan ay isku dhaafaan waxaana la sheegay qabaayil mid ka mid ah labadan dal xuduuda wadaaga ka soo jeeda ayan haddana dhinac kale uu ka soo jeedo taasina dadku inta badan dhibaato ku qabeen qaar war dadkaas qaar oo baahinta la hadlay waxay sheegayaan waxaan ku faraxsanahay heshiiska ay gaareen madaxda labada dal sababtu waxay ku sheegayaan inay tahay in qaar ka mid ah xitaa eheladooda ay ku nool yihiin Rwanda kuwa Rwanda joogan eheladoodu ay ku nool yihiin Uganda sidaa daraaddeed ay suurtagal aanay ahayn in marka xuduud ay isugu gudbaan haddana ay arrinkan ay aad u soo dhaweynayaan wayahay waxa marka tanina laakiin labadan hoggaamiye siyaasad ahaan aad ayay isaga soo horjeedeen oo ma ahayn markii maadaama labada dal ay ahaayeen dad labadooda lagu xanto inay yihiin labo hoggaamiye oo waliba dictator ah oo muddo badan dalka maamulayay laakiin haddana saas oo ay tahay ayaa waxa ay marka jirto
in haddo iyagu marka ay go'aan ka gaareen oo ay xalisteen wixii marka iyagu u dhaxeeyay oo dhaqlaaf ama dhaxdoodi yeleen inay ugu dhaxeesteen waayay dumarka wadanka la yiraahdo Uganda haddii wixii ka dambay wali ku waxaan ka hadlaynaa booliska ku jira kuma qasbanaan doona inay qaataan labiska ay qaataan ciidanka booliska xeer la soo saaray ayaa lagu sheegay in wixii hadda ka dambay aanay dumarkaasi ku qasbanaan doonin in ay qaataan darka gaarka ay booliska lagu yaqaano waxaana sida sheegay madaxda sare ee booliska wadanka sababta rasmiga ah dumarka looga diiday in ay qaataan darka booliska si dhab ah looma shaacin laakiin warbaahinta la yiraahdo the fashion waxay sheegaysaa oo ka soo baxday wadanka Uganda in sababtu ay tahay kadib markay dumarku ay cabasho ka keeneen dalka kaakiga oo ay booliska ay xirtaan waliba xilliyada kulaylku uu jiro ay dumarku aad uga cabanayaan sida daraadeed taliyu waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambayay ay dumarka booliska ku jira aanay ku qasbanaan doonin oo ay dhalkooda caadiga ah iska wadan karaan shaqadana sidoo kale ay wada karaan dama laakiin waa in markaas ay sitaan aqoonsi salaanka ID ay leedahay oo kaleeto in markaas sitaan sida ay sameeyaan kuma qasbanaan doona laakiin waxa shardiya qofka inuu markaa wato ID-ga uu markaas ka howlgalayo waana waxa la leeyahay Uganda maalinba maalinta ka dambeysa waxay qaadaysaa talaabo marka dhinaca loo fiiriyo dalal badan ay kaga horeeyso dalalka qaar inta badan waxay aad uga hor imaanayaan in markaas ay dumarkooda ay qaataan dharka nidaamka ama ay raacaan booliska dharkiisa oo kareeto maadaama iyagu markaas ay yihiin dad askara wadanka Burkina Faso hadii aan fiirannana waxa qaxaya kumanaan kun waliba dad lagu sheegay 4,000 oo qof ayaa ka qaxaya dalkaas sababtuna waxay tahay kadib markii rabshadaha dalkaasi ay joogto noqdeen ayay shacabku adkaysan waayeen sida daraadeedna waxa hadda dadkan oo tiradooda lagu sheegay 4,000 oo qof ayaa ka qaxaya sida waqooyiga dalkaas waana la sheegay in dadku ay aad u dhibsadeen kadib ama ay qaati ka taagan yihiin dagaalada joogtada ah ee dawladda ciidanka dawladda iyo kuwa jamciyadda qurumaha ka dhaxeeyso isku dhinaca iyo markaas kooxaha ka soo horjeeda dawladda oo ay Daacish iyo Al-Qaeda ku jiraan oo iyaguna markaas dadku ay inta badan aad ay dhibaato ugu la kulmayaan inkastoo qarmada midoobay ay ku warramayso in ay isku dayayso in dadkaasu ay meel u hesho oo la soo dejiyo maadaama halkaas ay meel qaar gobolo fog ay ka imaanayaan haddana qarmada midoobay wali kuma aanay guuleysan iyadoo ciidamadu halkaas joogan in guud ahaanba ay gacanta ku dhigto gobolada dalkaas waayahay markaan ku soo dhawaado xubanteeni kalmaan wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u qoonee aqoonsi baan doolina adna habartay ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeere adigana maxay qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xaqeen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay Allaay leedahay warar kala maanow maanta waxba aan idin weydiinaya ariga waxba aan weydiin amal weydiis ma aakhareena koreeysaa duur joogti ya saarki ma siri war hadal waa su'aal iyo jawaab inta la dhimanayana waa la hadlayaa waxa jeegaysana weydiin doorashada qof iyo cola dalka laga galaaya dagaalkeena maahe docdeebuu ku yaala dubai iyo ma china dooha iyo ma qadar ba madahraanta carabta makeeyaanka dariska ma etiopiyadan isdiidne waayo hore dagaalay haatan loo dabcinaya aro ani maxaan ka saareer aabo leen iska haye war doorashada qof iyo codka dalka lagu qabanayo calima yaray weydii iyo gudiga doorashooyinka maxaan ay noola soo doonaysa war madaxweyne farmaajo ma weydiina sayaasigiisa ku dambeeyay arriyada calima yaray maalin hore waxay tiri hadii madaxweynuhu saxiixo sharciga doorashada Soomaaliya waa cusuba u beriya hadii hameen hore waa tii madaxweynuhu saxiixayo waa ogeyne waagu cusbay ma beriya mase waaga caw weeraan ku jirna waagii baryo walaala walaala waagii baryo walaala argo iyo been badan inta waa cusub ka bariyo waaga sidaan yaan nahe war waa bariga xalimiir ay sheegtay haweena badan ka sokeya waan 2022 ka adeer Soomaaliland doorasho qof iyo cod mar hore gashay ha laakiin taasu kaliyeenay ahaydo ununku kuma jirina hadda la rabaa mid weyn oo lagu wada jiro war xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waxay dhayn doorashada waqtigeeda laga soo hormariyo maadaama madaxweynuhu xilkiisa gudaway war muuse biixi wuxuu yiri labada
labada xisbiyo hadda jirta waa ay dhibeen hadda iyo koow waa in urur siyaasadeed cusub la furaa war Soomaaliland hadii sida ay ku sii socoto galmudug iyo Jubaland inay iska barajeysan ka baqa adeer tawad eedi doonta warwar ma haysiini maanta magaalada Muqdisho shirbeelad weyn baa ka furmay madaxdii muduloodna dhaqan iyo siyaasad iyo ciidanba waa isugu yimaadeen war muhaafadi mucaarad isugu yimaadeen ama wala kala maqnaa arada shirka ma iska afgartay hee war wax dagaalsan ma jiraan danguuda laga hadlay manawadi nolo laga tashinay war wasiir islaam ma ka qayb galay shirka war shirka maqaamka muqdisho ma laga hadlay war gudoomiye Cabdi Farish ma ka qayb galay shirka war waalantiina warka naga dhaxgelinina shirku hadduu furmay madaxweynayaashi hore ee Soomaaliyana waxa ka qayb galay madaxweyne Cali Mahdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh wadada liidiidii iyo qabyanikeeda dhameystir miya meesha ka qayb galay intaas waa ba gardhee madaxweyne Sheekh Sharif inta uu jiray ama summa wallahi looga baqay war yaa shir beeleedaha idin sheegnaadin kara war siyaasiyad ku rafanaysaane Sheekh Sharif safar degdeg ah soo galay Dubai yunaadi shirkana waa uu ka soo gaaraya war dhaqaale shirka uu ku socolaa miya Dubai laga doonay war shir siyaasadeed dhaqaale loo raadsaye shirkani waa shir beeleed dhaqan iyo dhaqaalana iyaga haysta eebago shir maanta beel Soomaaliyeed qaba hayso inaan siyaasadii ka mirna kareeyne Haaji Muuse ma joogay oo shirka intaan muhaafid ahayno madasha kama maqnayn war war ma haysiine shirka in la joojiyo waa lagu dadaalay laakiin wuu hirgeli weeydi awoodana la isu sheegtay maantana waxa la yiri cidda aan ka soo qayb gelin oo beesha ka tirsan ma matali doonto oo hadda baareeyaha kala maanooda Cabdulle maanta wixii ka dambeeyay liiska beesha waa laga saaray miya war kaligiis maaha macalin islaam waa laga saaray war ayaga dhan salaad Cali Jeela ka horreeyay war Cali Maxamed geed halkeed ku ilowday arriyadaha ma maqli jirteen dhulku kale qaboobe meel aan qaxar lahayn iyo liibaantii qoryoolay qaadir kugu abuuriyay indhaqabad wanaagay dariga liibaantii qoryoolay dadkii baahiyay beerka dhulka ku lahaayaan buundadii aan laga jaray aa meel beledka wax ka soo galaan waxna uga baxaana la waayay hadda qoryoolay minaan laga qaban cadawga hareereeya buundada qarxiyay dadkaasu halis bay ku jiraan war ma liibaantii qoryoolay maanta in Soomaali balaaya ku dhacday baahi u dhimanaysa war waxaan maqli jiray dal barwaaqay dadka baahan war waa hodan baahiyo haysaniyo arooda saasmeyna rooti nima cunowgiis aqoonnas agyaalaha la yiri haddaan beeraha la tabcan nabee tuugsi laga kori maayo warnimay oo buunda iyo beer midna ma joogtee gobolka Hiiraan waxaa laga hel dhayax weyn oo qaaliya ma biyo baxdiyaa soo bixisay war buurihii gobolka Hiiraan miyaa dahab isu bedelay war buur weyn baa dahab noqotaa la yiri war ceel cali iyo buuqa qabla iyo buur weyn inta ka dhexaysa ayaa dhayax dahaba laga hela kadibna dadkii deegaanka iyo shabaab ku diraa la yiri kadibna waxaa la yiri dhinaca ku adkaada laga soo gata dhayaxii kadibna ciidanka dowladda gacanta ku dhigaa la yiri hadda dhayaxii waxaa la sheegay inuu xilliga xiran yahay oo xabsiga la dhigay yaa xil dhibaan soo dhameynta male miyaa la yiri war ma la iska xiray intaan la xiray abukaato ma loo qabtay mar haddii deegaankaas laga soo qabtay dhayax daahir amiin joose waa xildhibaanadiisa ka mid ah war gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir doctor Muuse Macalin wuxuu yiri waxaa la isla xiraa ilmo yar yar iyo dad waaweyn oo dambiyo culus ku eedaysan marka xabsiga dhayax xaaladda ka jirta waxa laga bedelo ra-iisul wasaare khayrre wuxuu yiri wadaad aan weese qabin dadka inuu tujiyo ma banaana ciidankaas luubtana waxaa laga rabaa inay toosaan si ay u toosiyaan dadka qalloocan oo loo keenayo war shuutaba hadda ka hor wuxuu yiri haddii taliyaha xabsiga oo maxaabiista toosi waayo wuxuu la mid noqonayaa horjooga mucaskar argagixisa leedahay wareediyaashiina kalamaan waa ka dhacsantiini kooxda kubadda cagta Real Madrid xal hal iyo wareer loogu bidiyey waxaana ka baysay kooxda kubadda cagta Fenerbahce hadda sanadka waxa uu maleynaa in sanad saddexaad oo xiriir ah Barcelona Real ku guuleysato arriyadaha dhaqan celin haddii wax la geeyahayo halkan hal la geeyo bari ka soo banooni nala akhror gaas ruwaalku ka sii sibcaayo war war ma haysiin rajinaal waxay dheen maraq diyaag xataa qadada kuma darsan karno waa nagala dhadhamiyay dheen cid kasta waxay cunays haddii maraq diyaag lagu arkana qoyskaas waa la xiraa cunadiin waa laga daadiyaa war jannaal kulli wasaaradda caafimaadku kama hawl gashee quality control kaas yaa samaynaya war dadka shabaab ku tagrafilay war jannaal waa garnaye guuraya warkahay arriyadaha jamaa ciidankii dawladda oo gaarina shabaab ka baxeena la yiri ahmed madobana dhoob la yow dayuurad military ku tagaa la yiri ciidanka dawladda inuu ka hortago una rabaa ha la yiri muga waxaan la yaabanahay dawladda iyo maamul goboleedyadu hadday iska hortagaayaan yaa shabaab ka hortagaaya anuuna waxaan la yaabana maamul goboleedyada mucaaradka iyo shabaab dawladda yaa u daran war dawladda xoogaa gelisay maamul goboleedyada hadday shabaab gelin lahayd mar hore ay ka guuleysan lahayd buunta dambana ma gooyeen qof dambana ma dileen miyaad leedahay wariyaha waxaa la yiri maanta buur ay la ciidanka dawladdu gacanta ay ku dhigeen ma cabdi qani yaa loo dhiibayaa mase gooyow arbuur ay
ila hadda ugaar ma joogta war kala keena gooyoba buur ay la hadaan sagaar laga helaynin wax kale wax dheef loo ma yaalin miyaad leedahay aroosaasadiin aruna arun soo celiye wardi af garmeena muxuu leeyahay Soomaaliland waa la qoonsaday inuu ku yirmaad u maleysay war walowinta baa af garmeeyno war waxa la yiri danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo dood markay wadaagto heshiis gelisa diiwaanka oo daawad dhigataa umadi dawlad noqota aryaanaha bariga axmed waafiya kaysanay tagaal la yiri aw kala kulmay axmed waasa surura dilay dunguriwadkii ma arkamayaa la yiri arxaa ku keenay kaysanay korkaad isku soo kida hor la yiri ma maqlin miya asaga war gudoomiye war finish wuxuu yiri forakis cid kala ka dambaysa dhaqaalaha soomaalida in lagu baabiyaan loo keensado horta forakis anagu inay wada fiicanta u filima waa wada xuntahana malihi laakiin mega goora mugaan arkay timir la faa ku jirta wixii bataana ma bilna anuu waxaan la yaabay macaash la sii yaqaano oo la leeyahay intaas oo faa'iido ah helaysa waa la yaabay waraal Soomaaliland forakiska sheegaysan way diiday Soomaaliland forakis sarif ma hayna miyay dhahan berigii farabataa waa fuud qaraareeya horaa loo yiri irida naga fiir in horaa loo yiri abwaan war waxaas war abwaan ma hayna naga amasiimaan kala ka qaaday wariyada hawl ma qabataan dayladan iyo buuqa qayb miyaa u heesheen arriyada saaxiibkay maday isaaq kik ayaa ma waa ciisa horaa dahaba laga helay iidan miyuu garaadi ma wariyada gooyow war ma yaa areysa janus ku helay waxa la wixii beero yiraan ku yelo ku fashay waran koolkii galmudugu beerti ma u baxday naga dhaaf laarkii buu ala shiiday war xishood wariyada aroo gowashaad ninkii soo galay oo abtirnaa lagaa shib naga dhaha war naga tayo wadayaa yaa ramadka wariyada xishooda naga taga meel roon taga oo hagaag barnaamijkii kulanka ka yeenan oo aniga oo ah Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan soo saaray halkan idinka la socodsiinayay Deeqo Cali Maxamed ee farsameynaysa inta ayuu ku dhan yahay waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesaha ay ku luuqayso Xaliima Khaliif Maqol Webiyaal isku ooman ayaa la yiraahdaa kulankeena kan kiisa kan xiga hadii Alla idmo nabadgelyo jacayl waa wadkaago war ma ku afaysto sunu ku walaaqu weel kuugu shibayaa dadka wali hor joogaa wuxuu dilay u sababo qiyaamaha la weydiiyay aynay waad tamceeno way badan isdaleen wabiya isu mani aynay waad tamceeno way badan isdaleen stay I'm lost kala waramayo wa'd laysu shaqiyo wa ana lagala ku stay gortay su'aayn ay su'aalan gaadi waligeen ma maghashin gortay su'aayn ay su'aalan gaadi waligeen ma maghashin wax ku qaad
badan mayeesaan wacdaraha adduunke weydiiya culimadan wax ku qaadan mayeesaan wacdaraha adduunke weydiiya ويدي يا عمري